Soomaaliyana waa meel oo bahla galeen ah ayaa la yiraahdaa oo aan sharci ka jirin oo tuugadu ku dhumato ayaa la yiraahdaa marka adduunyada laftigeedu waxay rabtaa inay ka nabad gasho inay ka nabad gashay rabtaa adduunyadu annaga laftigeennu waa kadda wasiir ka sheekeynayay dadkeenni oo victimized ah oo sida xoolihii looga ganacsanayo kaba sii liita iyo dembiyada laga gelayo waxaasu marka waxa weeye meeshii looga bixi lahaa waa heshiiskan iskaashiga caalamiga ah ee qaramada midoobay ma isku naxdeen markaa maqasheen soomaaliya u dambeysay waddankii ugu dambeeyey 193 waddan yacni saan u soo daahnay macnaheedu waxa ma waaye qaybu baan ku jirnay koomaan ku jirnay intaasoo dhan heshiiskan sidaa aragteen 2000 ayaa qaramada midoobay soo saareen 2000 24 sano jira maxaan ugu qaybgeli weynay waxaan ugu qaybgeli weynay de tabar dowladeed aan uga qaybgalno xataa ma lihin baahi waa u qabnaa laakiin ka qaybgeli weynay awooddii aan uga qaybgeli lahayn oo dowladnimo ayaaba naga maqanba marka kadib saad maqasheen brotokooladiisii iyo lifaaqyadiisii oo isaga kaabaya ayaa laga soo daba keenay nasiib wanaag maantay dhammaantood lifaaqyadii saddexda ahaa iyo heshiiskii maanta ayaa hal mar ayay wada yaalaan marka macnaheedu waxa waaye dhanka kaleeto optimistic yani rajo fiican ayaan leenahay rajo fiicanaan leenahay at least waan la soo qabsanaynaa adduunyada waan daahnay dibaan u dhacnay qaybuu baa noogu dhacday laakiin haddaan adduunyada la soo qabsanaysaa dadweynaha muwaadiniinta adduunyada ee nabadgalay dowladoodu waa nabadgeliyaan oo way ilaaliyaan dowladda soomaaliya oo kaleeta iyo dowlad walba mas-uuliyadda ugu horreysay leedahay waxa waaye muwaadinkeeda inay ilaaliso waayo safetigiisa iyo securitygiisa inay ilaaliso waayo xeerarkan aan gelayno oo nationalka ah oo waddaniga ah waddanku iska leeyahay iyo kuwan caalamiga ahuna wax kale ku ilaalin mayno waxaan ku ilaalinaynaa waxa waaye badqabka qofka soomaaliga ah waayo muwaadinka soomaaliga ah waayo gabdhaha laga sheekeynayo wiilasha laga sheekeynayo oo baylahda laga dhigtay oo lagu xadgudbayo waayo annaga isku xadgudubkeenna waa meesheeda waa noo taalla xadgudubka kaleeto oo nagu socdaahuna waxaa keenaya baylahdaas aanaha ayaa keenaya marka hay-adahan loo wada yeeray oo haddaba wada fadhiya waxaan rabaa inaan fahamsiiyo halkaa laga bilaabo dembibaaris laga bilaabo kornel muxuudiin taliyaha muhiimadda dembibaaristaas ayuu leedahay dembigu halkan uu ka dhacayaa dibaddana waa ka dhacayaa magafaa samaynaya dembibaaristu marka waa sidaasi halkan ku fadhisaa silsiladii halkaa ka bilaabanaysa sidaasoo kale se buliiska way ka tirsan yihiin taliya ku-xigeenkaana la fadhiya oo ah laantii fulinta oo sharciga law enforcement ee sharciga xoog u yeelaysa sharcigu xoog malahan keligiis xoog u yeelaysa xeer ilaaliyihi yaa xeer ilaalintiibaa ku xigta cadaaladii maxkamaddii garsoorkii ayaa joogta ayaa fadhisa intaasoo dhan waxa waaye in dadweynaha la nabadgeliyo waayo naftooda maalkooda iyo hantidooda loo nabadgeli waayo dembigan marka waxaa sida la sheegay xeer ilaaliyuhuna si qurxoon u sharaxay runtii wasiirkuna si qurxoon buu u sharaxay waa dembiye abaabulan oo isaga gudba qaaradaha amase isaga gudba xuduudaha isaga gudba waa wax adigu aadan gacanta la gaari karin dembi adi lagaa galay oodan gacanta la gaari karin baaritaan ahaan ulama gaari kartid iskaashiaad u baahan tahay cadaymihiisii ma heli kartid dembiilihiio lagu soo celsho oo la yidhaha gabaad male dembiile war ninkaa ii soo celsha heshiiskaani ku xiran tahay dembiilaha la iisoo qabto marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin soomaaliya waxay adduunyada kula joogto waa shuruuc adduunyada waxay ku wada joogtaa waa shuruuc international law markii la yidhaahdo cahdigaanu wuxuu ka tirsan yahay qaanuunka caalamiga ah dowladihii ay ku heshiiyeen dowladuhu waxay ku heshiiyaan
sources of international law waxa kamida waxa dawladdu ku soo heshiyeen ayuu kamidii marka anaguna adduunyada ka midnahay maanta waxa ka bilaawda markii wasiirku saxiixo oo kubeerista uu saxiixo oo si madal u fiirsan doontii Soomaali hadaanahay iyo kuwi dibadda jira iyo kuwa dambiilayaasha ah ay wada arkaan iyo kuwa dambiga hadda ku fakaray inay dambi galaan inaysan meel ku baxsadaan inaysan helaynin inaan anaguna qalabkii agabkii u soo tumanay oo aan diyaar u nahay sidaan ula dhaqmi lahayna waan muujinaynaa marka iima harin inaan ka mahadceliyo ugu dambeyn wasaaradda warfaafinta yani waxaan isleeyahay wacyigelin badan ayay u baahan tahay marka sharcigaan wacyigelin badan u baahan yahay dadweyne aad loo gaarsiiyo marka iyo weliba qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya haddaad TikTok leedahay haddaad YouTube leedahay haddaad bog wax ku qortid waajiba kaa saaran wadani ah inaad kaga qayb qaatid dhismaha dowladnimadaada qofka muwaadinka ah war wax baa lagu faafiyaa maalin walba waxyiina la aqoonin kuwan oo kaleeta in lagu faafiyo oo la gaarsiiyo aakhirana waxbaad ka helaysaan ummada lagu badbaadinaya sida hadda la sheegay gabdhaha lagu badbaadinaya wiilala lagu badbaadinaya in laga qayb qaato wacyigelintaas wasaaradda warfaafintuna insha allahu tacaala waa gaarsiineynaa si looga sameeyo documentaries looga sameeyo oo dadweynaheena meel kasta sharcigu markuu soo baxo waxa ku xiga waxa waaye wacyigelinla ku xigta marka sharcigu waa soo baxay heshiis caalamiya waaye in dadweynaheena dhal ay wada gaaraan oy wada mataqaanaa wada fahmaan si hadhowtii ay mataqaanaa uga digtoonaadaan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah